sidwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Aadan Cilmi Diiriye ayaa ku dhawaaqay in magaalada Burco uu ka dilaacay xanuunka shubanbiyoodku waxaana uu sidwaha oo ka hadlayay kulan aqoon isweydaarsiyo oo dhexmarayay dhakhaatiirta ka hawlgala magaalada Burco uu soo jeediyay in la sameeyo wacyigelin iyo taxadar bulshada lagaga wargelinayo xanuunkaasi oo uu sheegay in hadda tiro 40 qof gaadhaysa ay u yaalaan cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Magaalada sidoo kale jira maanta 40 muu maraya inta la keenay cisbitaalka kala hadal waa weyne, taasina waxa weeye dadkii la wacyigeliyo in fadhiga laga kaco shacab iyo dhakhaatiirba taana way ku horinayaan. Isiduhu geesta kale waxa uu ka deeriyay gaadiidka ambalaaska dhakhtarka weyn oo mid ka mid ahi dhowaan uu dhacay iyo daawada oo ka go'day cisbitaalka qaybta sifeynta kelyaha, halka uu sheegay in bajetkii wasaaraddu ugu talagashay cisbitaalka la soo mariyay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa isla markaasina aanay weli soo gaadhin. waxaanu samaysanay qaybta kelyaha lagu safeeyo dawadii haga saxaada ka dhamaatay dawadii kelyaha lagu safeynayay shan iyo labaatan qof baa barmen ahaa oo saddexdii cashoo mar loo safeynay qof kasta saddexdii cashoo ah wii galaa way jeeda u safeynayay dawadii haga hore dhamaatay bajetkii wasaaradda loo ugu talagashayna ustaadka Hargeysa la soo mariyay walima hayno taasina waa dhibaato taagan taa dawadaga qolada hoosele ugu horeeyo ganacsade axmedna inuu caawa ka hawl galo sii looga caawin lahaa dawladdu waa la helayaa kharashkii iyo qofku manuxu sii baxsado tawaa la tegayaa haweeyaan sii beryahoo abaabule hoorseelada inuu abaabulo dadkii dad baa masaakiina dad baa ceeriga keeni jiray ilaa asxaanood Muhammad Matan Gabelah, Aerial TV, Burco.